بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوضا يال ومركا لا ايرو تي في يو برنامج قارة مانتا قاقه اللي دونو كوبي اللو حذين قورو دا كسو بريكتي مانتي يا قبلا دا وقوي كاقاتين حرية دو دا اما قبنمو دو دا كميستيني انجريسكا برنامج قا مانتا وحا آتي توس وقلص عندو تان استوريا هنا مقالة دا نيروبي كينيا وحاني ننو دا دهين دونا وري إلك عسا حاشي إلك عسا سودو waatay horta markii ugu horeysay ayay u maasantay saxafi sare abrone isla markaasina ah madax guud ee TV ga Aero TV iyo guud ahaan maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa maalmaha xurriyadda iyo waliba sadobaadka xurriyadda ee geeyiga Soomaaliya haday ahaan lahayd Djibouti Soomaaliya oo qoy konfurba waatay maanta madama ay tahay maalintii 26ka June waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena martin ugu ah walaalkeena isla markaasina gudoomiyaha jaaliyadda dalka Jarmalka Mr. Ahmed Mohamed Mahmoud oo asagana jooga dalka Jarmalka iyo Faisal oo garanaysan oo ku sugan arrigaasi dalka UK isla markaasina waxaan gudagelinaa maanta maalmeenii xurriyadda waa tahay maxaad ka tirtaa xurriyadda sidee bay ku timid xurriyadan lagu wada faanayo maxaa ku dhex qarsoonaa yaa soo dhintay yaa soo dagaalamay sidee ayaa loogu dabaal digi jiray iyo guud ahaan su'aalaha isweydiinaysay intaas in ka badanba waxaad kaga bogan doontaa annaga horteena insha Allah annaga ku dadayn doona iyo walaalayga noo falanqayn doona taariikhaha jira iyo Soomaali xurmatay oo su'aashu ugu adag oo xubinta ugu dambeysa ku soo qaadan doona waa tahay hadaan ku hormaro Faisal aan wad ma sadahay aan dabcan aan anigu aan qaybta labaad baan qaadan doona aan ku wareejinaya aan walaalkeen aan Ahmed Mohamed Mohamed oo dalka Jarmalka joogo inuu bal waayihi uu soo joogay oo bal ku soo dhawaada aniga isaga ku xig doonaa insha Allah soo dhawaa Ahmed assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waan salaamayaa dhamaan shacabweena Soomaaliyeed meel kasto ay joogan waxaan salaamayaa oo kale asxaabteyda ee la qaadanay barnaamijkan Faisal iyo saaxiibkay Haashi ilka Cabse oo Nairobi jooga waxaan ileeyahay markii ugu horeysay in hambalyo iyo bogaadi baan u soo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan ku jirnaa oo ino bilowday weegagii xurriyadda guudahan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan haday noqon lahayd gobolada Waqooyi haday noqon lahayd gobolada Koonfureed haday noqon lahayd Djibouti waxaan ku jirnaa weegagii ama maalmihii aynu dabaal degaynay xurriyadii aynu ka qaadanay gumeystihii san cadaalaha haye inooga yimid banaanka runtii barnaamijkan waa mowduuc runtii aad u ballaaran waa mowduuc aynaan maalin iyo laba maartay inaan ku soo koobi kareynin laakiin waxaan jecelay bal guud ahaan inaan sawir inaga siiyo ama aan xogaa maartay aan sawiro jawigaas iyo sida uu ahaa Soomaali xumaamada adduunku waa sheekee shaahid sheeko badan waan maqalay oo waalidiinteen iyo dadkii macnaha aan dhalay way ka sheekeen jireen xurriyadiisii macnaha maartay ugu soo halgamay haddii noqon lahayd halkankii daraawisheed haddii noqon lahayd halkankii ka socday gobolada awdan waqooyi SYL USBM iyo ururadii kale ee Soomaaliyeed ee la dagaalamay Ingiriiska kulli sheekadu waxna dadka qaarna way u joogay qaarna waa uga sheekeyeen anigu waqtiyadii aan dhashay macnaha maratay 6 sano qiyaastii 6 sano bar kadib waqtiga xornimada la qaatay waxaan ku soo kacay dadkii oo hadal haya wadi oo ka sheekeynaya xurriyadii iyo si macnaha loo qaatay oo sheekadeedii wali raadkeed u qoyan yahay ayaanu macnaha aan dhashay runtiina in waalidkay in hooyaday aabay waa ka maqli jiray waxaan xusuustaa hooyaday oo markaa joogtay deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya joogta deegaankan hadda Soomaaliyeed laakiin siyaasad ahaan hoos taga Itoobiya oo markaa hooyaday ku sugnayd oo toosha calankii Soomaaliya macnaha maartay daabici markii ku jireen oo toosha calankii Soomaaliya toosha oo laftigu markaa ay ku diyaarinayeen inay macnaha mar gobolladaasina ay qaataan xurriyada ay qaataan marka muddo ka bacdi waxaan u soo safarnay ama aan u soo degnay Soomaaliya Soomaalida macnaha horta gobolada Waqooyi markii xurnimada la qaatay 26kii June 1960kii kadib adu 6 sano kadib qiyaastii waxaan u soo safarnay dhulkaas aan imid toddobaadmeeyadii waxaan arkay markaa runtii aan aad u xiiseynayay inaan sheekadii bulhooyadii ka sheekeen jiray dadka sheekeen jireen inaan arko calan Soomaaliyeed waxaana igu horeysay calan Soomaaliyeed oo arko markaan kasoo gudubnay dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya wajale dhinaca Soomaad way deganayd runtii maalintii oo dhan baan daawanayay oo calankii hooyada ka sheekeenaysa waa kan aniga runtii xusuus gaar ah ayuu igu reebay
waxa kale oo xusid mudan oo runtii mar hore aan ka hadlay calanku markii anaga iskuulkan la geeyay ee xabar iskuulkan ka bilaabay 1907 iyo 2003 in macnaha ma aragtay aan la iweydiinin meesha aan ka imid Soomaali ahaan ama gobolkan ka soo jeedo laakiin la ii arkayay arday wiil yaro Soomaaliya oo 7 jir 6 jir meelahaas oo doonaya inuu wax barto macnaha ma aragtay iskuulkii la igeeyay wax kale aan la weydiinin magaalada Muqdisho iskuul loo jiray hoosta dhex qodan ayaan ka bilaabay iskuulkan ka bilaabay runtii waxyaabaha markaan soo xusuusta aan runtii aad u qiiroodo aan dareemayo Soomaalinimada iyo Soomaali jacaylka iyo calanka iyo qiimihiisa iyo wadaniyadu inay maraysay meeshii ugu koraysay macnaha maarta abid aan runtii maarta aan arko iskuulka markaan u tagno ardayda waa la qaybiyey waxaa loo qaybiyey gelin hore iyo gelin dambe si ilmo walba oo Soomaaliyeed uu helo waxbarasho ilmo lama ogola ilmo inuu guriga iska joogo subaxii waxaan aadi jirnay gelinka waxaan jirnay macaamada gelinka dambe waxaan aadi jirnay iskuulka marka waxaan aad u xusuustaa runtii macnaha maaratay aan aad u xusuustaa in la bari jiray calanku waxa uu yahay calanku waxa uu yahay iyo in loo soo dhintay iyo inay tahay astaantii Soomaalinimada iyo inay tahay wax macnaha qof walba oo Soomaaliya ay tahay inuu ilaaliyo macnaha mar calanka iyo wadaniyadda markaanu qaadanno laba xisadood waxaan runtii aan doonayaa inaan taabto iskuulka la igeeyay hooyaday lacag kama bixinin aabahay lacag kama bixinin faamilka iyo reerka iyo qabiilka ugu dhan lacag kama bixinin waxaan wax ku dhiganaynaa magaca iyo canshuurta dadka Soomaaliyeed raskaabood ilaa ras casayr canshuurta laga soo qaado ayaan wax ku dhiganaynaa waxaa xusid mudan marka aanu qaadanno laba saacadood oo ah xisadaha ugu horeeya in la soo dayn jiray oo iskuulka hoosta dhex qodan ee ku yaalla magaalada Muqdisho marka aanu yaranaysan jirnay xoogaa 45 minute aanu iska ciyaari jirnay waxaan xusuustaa marka aanu intaan ku noqono galaasta laba saac soo qaadano ama laba xisaab soo qaadano kale in rawaxayno meeshii aan ku ciyaarnay iyo geedi aan ku ciyaarnay iyo waraaqii aan googoynay baa inta la xaqo oo la rusheeyo ya wallahi waxaan u soo bixi jirnay iskuulkii oo aan ahayn bakii aan ku ciyaarnay la nadiifiyay intaanu maqnayn la soo diyaar gareeyay halka iskuulka galaasada hortooda calanka ku yaala ayaanu dajin jirnay oo aan u heesi jirnay oo macallimiinta iyo dadka waalidiinta iskuulka hareerahooda degan iyo maamulka iskuulka inta yimaadaan hubid istaagaan yaanu calanka saacadaha halka galabtii maqribkii maalinta la gaarin ya calanka la dajin jiray oo aan u heesi jirnay calanka oo macallimada tabriin waan adaa kuwata wata hay adaa kuwata adaa kuwata waxaan ku weydiinaa intaada ka bixin macnaha hadda waxaan noo sheegtay hooyo markay kusoo gardaadisay ayay waxa kugu soo aababaysay calan jacaylkii calan Soomaaliyeed iyo halku ka jiro markii kugu horeysana wajahaad ku aragto aad ku limaysay oo farxadaada ayaa saayday balse waxaan ku weydiinayaa markii aad intii aad waxbarashada waday ama aad garaacsatay oo aqligaaga wax kala garan karay weli ma aragtay dad ka mid ah dadkii xorriyaddan wax ka keenay ama shakhsiyaadka ka mid ah ama meel loogu dabaaldegayo haddii yihiin kuwa Israel ama haddii yihiin kuwa kale walaal runtii qof yar baan ahaay oo dadkaas aan ku arka kulli way iska adkayd laakiin waxaa xusid mudan in awoogay Allah u naxariistay hooyaday dhashay dalay Maxamed Xaaj Xuseen Sheekh Kaxriir oo taariikhda Soomaalida wax ka qori jiray inuu nooga sheekeyn jiray halgankii daraawisheed SYL USP iyo ururadii kale ee Soomaaliyeed ee dagaalamayay ee la dagaalamayay gumeysigii cadaa iyo kii madowba intaba gumeysiga cadaan kaliya ma ahayn gumeysi madow baa jiray marka walaal waalidku sheekooyinkooda mooyaane personal ulama aanan kulmin dadkii macnaha maaragtay xorriyadda wax ka soo dhaliyey waya intaan taariikhda akhrinaysay waqtigeeda maada joognaa filaya kawr bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan leeyahay hambalyaa ayaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed markaas dibadda dacaladeeda ka joogtaan dadka soomaaliyeenka oo dhawaan salaamaya wariyeyilka casaxashi oo barnaamijka noo daadahinayo aad baad u mahadsan tahay walaalkay axmed sidoo kale aad baan u salaamaya anigu waxaan dul istaagi doonaa insha allah taariikh aad u dheer ayay leeyihiin gobollada waqooyi iyo qaabkii gumeystaha oo la dagaalameen iyo sidii ay xorriyadooda ku heleen marka anigu waxaan is dul taagi dhowr arrimood yar yar baan is dul taagayaa 1906-kii intaan xorriyadda la qaadan bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi ee maanta loo yaqaan Somaliland ama British Somaliland Protectorate loo oran jiray waxay ku sugnaayeen waayo kala duwan oo aad u dhibaato badan marka waayahaasan mid rabaa inaan bulshada soo horligo
waxaan kasoo bilaabayaa galbeedka gobolka awdal waxaan kasoo bilaabayaa ee gobolka awdal xilligaasi waxa uu ku sugnaa marka xurriyadda loo ololayay xurriyad oo ololka marka lagu jiray calooshood ayaa dibadda taalay waxa weeyaan caasimadii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ee Geeska Afrika ee magaalada Saylac ayaa burbursanayd oo uu gumaystaha burburiyey oo uu ka dhigay dadkeeda mid uu dilo iyo mid uu eriyo iyo mid ka guura magaaladaas waxay ahayd gelgelin waxay la duntay magaaladaasi ilbaxnimadii xiriirkii caalamiga ahaa ee Soomaalidu iyo caalamka ay wada lahaayeen waxay la duntay xiriirkii iskaashi ee dhaqan iyo dhaqaale ee caalamka iyo Soomaalidu ay lahaayeen magaalada soo dulsan ayaa horta qayb ka ahayd inay caloosha dibadda taalo bulshada reer awdal bulshada reer awdal waxaa kaloo dhibaatada haystay ahayd magaaladoodii labaad oo ahayd awbare oo markaasi ahayd magaalo camiran oo magaalo aad u facweyn ah ayaa waxaa lagu daray dhulkii Ethiopia marka dadka reer awdal dhibaatadii Saylac iyagoo la baaxa degaya ayaa haddana degmadoodii awbare oo ka tirsaneyd gobolka awdal ama gobollada waqooyi ka tirsaneyd waxaa lagu daray dhulkii Hout and Reserve Area iyo dhulkii la yiraahdo Ogaadeenaya Diridhawa nawaaxigeeda Jigjiga Province oo tii Ethiopia yani lagu daray waxaa ku dhacday marka jahwareer siyaasadeed iyo jahwareer iyo burbur dhaqaale iyo dhaqan ayaa ku dhacay sababtoo ah laba magaalo ayaa sidaa ku waayeen bulshadii Saylac deganeed waxay noqdeen wax casabood wax Djibouti gala wax Ethiopia gala iyo wax Afrika iyo adduunka waxaa jira bulshadii faraha badnaa ee ballaaneed ee ku nooleed magaalada la yiraahdo Awbarana iyaguna waxay noqdeen mid cadowgii madoobaa gacanta loo geliyay Ingiriiska marka heshiiskii lala galay ee beelaha Soomaalida la galeen gobolada waqooyi meelaha ugu horeeyay heshiiska la galay waxay ahaayeen beelaha reer awdal heshiiskaasi qodobo badan ayuu leeyahay ninkii u baahan wuu heli karaa qodobka inaga maanta naga qusayaan kasoo qaadanaya heshiiska waxaa qayb ka ahay Ingiriisku dhulkan uu gumaysto ama uu dusha ka eego inuusan gacan kale gacan daafi karin ama cid kale uusan u hibeyn karin dhulka laakiin qodobka Ingiriiska uu jabiyey sababtoo ah dhulkii uu lahaana ilaalinayo ayuu dowladda guunkeeda Ethiopia gacanta ka geliyey dad iyo dhul iyo dhaqaale iyo maskax iyo cudud iyo caqli ayuu Ethiopia u hibeyey dadka markaas saasay u baahan degayeen degmadii Borama oo soo hadhay iyadana waxaa la hoos geliyey magaalada Hargeysa marka dadku waxay noqdeen habqan iyo dad qamaama iyo dad siyaasadii la jaawararsan iyo dad cududoodii iyo caqligoodii garashadooda la kala dhantaalay ayay ahaayeen markii xurriyadda la qaadanayay haddaan soo talaabulina cabariga gobolada Daraawisheed Qaatumo waxa weeyeen Ingiriisku wuxuu ka geystay dhibaato ba'an 22 sano ayuu meeshaas wuxuu ka geystay dil iyo barakac iyo burburin iyo mooraduug iyo umuladoox ayuu ka geystay dadka Daraawisheed waxay la tiihayeen oo la daalaa dhacayeen dibindaabyadii iyo rafaadkii uu Ingiriiska iyo cadowgii kale la socday ee nimankii African King of Rivers la oran jiray ee inuu gumeyd oo dhan ahaa oo Afrikaan ahaa iyo nimankii Shtiiqa ahaa ee timaha buubnaa oo 2000 ah iyo in badan oo kale oo Soomaali oo Ingiriiska ku daabneed dibindaabyada u geysteen ayay dadka Daraawisheedna la daalaa dhacayeen marka siyaasad iyo nolol iyo waayaha meel allaala meel ay joogaan maysan garanayn dadkaasi dhinaca ka sii shisheeya gobolka Sanaag saldanadii faca weyneed ee Warsangeliy iyaduna buuraha calmadow ayaa lagu jilib xiray suldaankii dhammaa ee boqorkii dhammaa ayaa inta la qabtay oo la xiray ayaa Seychelles laga tuuray joogaas marka gobolada bariga ku nool iyo galbeedku marka xorriyadda la qaadanayay horta sidaasay ahaayeen noloshoodu waxay ahayd baaxadeg waxay ahaayeen dhibaato waxay ahaayeen daranyo waxay waayeen hanadadoodii waxay waayeen aabayaashood waxay waayeen yani dad tiro badan yani 200 oo kun ayuu Ingiriiska ku dilay dhulka Daraawisheed dadkaasi oo lafahoogii dibadda yaalaan oo dhiigoodii wali qoyan yahay ayaa haddana xurnimo u olol ayuu bilowday dadkii Soomaalida marka nooca ahaa dad badan oo Hargeysa iyo Berbera iyo Burca ku noola way la qabeen tiiha iyo dhibaatada walaalood laakiin sistemka iyo nidaamka gumaystaha meeshu deganaa waa halkaas bay ahayd waxa dhacday marka dadkii noocaas ahaa ayaa waxa la yiri waxa la aadayaa xurriyad baa la aadayaa xisbiyadii la furay iyo taariikhdoodii kuma noqonayno kaliya waxbaan kasoo dhacsaaraya dadkii waagaa joogay waxay ahayd dad ajaayib ah oo Soomaali ah oo yaqaana waxay galaan qof walba wuxuu galay wuxuu gudan la garanayo
ودتك وح كده حي الله جرنا يوم ودت وحيري هاين دتك علمة ده يحجالة ده يه ولا علمة ده يعبت نمة ده يجار نمة ده جرنا يه هاين حسبية ده لفوري يعني وح لفوري حسب لا يو إس بي أو يكون لون بيلها قد بورسي عيسى يه ورسجلي يه دول بحنتي أو بريعة حسبية ده سي هلك كلامنا وح لفوري إن يو إف حسب لي هذا يه إس إن إل حسب لي هذا والله بدأ سبب بيش ده حي أي جانتك وحيين منا وحماح جبران قال هو جاميوها منا وماكل مريم وهو جاميوها وح حسوس مثلاً ماكل مريم وحو عن المسيحية ودين تكريستن كهيستا كسو جوزا بل يعني البحر أو رعاء رجواها تذكر سوماليات يعني أركتو ده مركز يجرتي دين المسيحية كده حولوليني أو حزب كده حفرني تذكر سومالي واحد ده فيرد در ديمقراطية دلوك ويجرتي سيدا ما أنت وكله ما يسمح دين تو واحد واحد قيمة بدن أو شرف له ودتك يسكو عسيان ما هن سيدا ما انتو وكالي هذا الكي يقول حانوه قول لي يهي دتك يقول سيدا اي لوسو دري يعني وحان مركلان كهال دونا سفر كي دارا ينجريس كي لغو يميد قاب كي استقلالة لوسو قادة وحيا ووحا جيرا مركا تاريخ دا اي قريسو تاريخ دون وح تورا ما هن ودتك رونتا اي انت بلان اشيكتا وحا جيرا استقلالة دا مركا دولة دا انجريس كي الورد دا hotel ween oo heathrow airport agtiisa ku yaala ay ku soo dageen qofkii gacanta laga saaray wuxuu ahaa haji ibraahim nur wa door jaamac oo ahaa masuulki ka socday gobolada awdalka socday waayo kadib bursigu wuxuu ahaa qabiilka ugu horeeyay ee ingiriiska heshiis la saxiixdo istiqlaalada xurrimada u diibista waxa uu ingiriiska kaliya marka uu yiri waxaan u diibayaa cidii ugu horeysay oo heshiis wada galmo brawish ingiriiska dagaal bay kula jirtay beelaha warsadeeyay sidoo kale beesha dhexe inteeda badan dawladda ingiriiska nidaam ahaan waxa weeyaan ways ogaayeen marka reerka kaliya marka ee istiqlaalada loo diibi karay ama loo diibi karay madaxbanaanida ama gobnimadii waxay ahayd haaji ibraahim nuux reerkii uu matalay dabadeed waxa dhacday wuxuu u hibeeyay walaalkii haaji maxamed ibraahim ciqaal oo ay de olog wadaag ahaayeen oo jaal ahaayeen oo saaxiib ahaayeen oo wada socdeen ragga wada socday de garaadkii iyo axmed kayse iyo raggaas oo dhan waxay ahaayeen rag yaani kala aragti ah laakiin mabda oogay iyo walaalkii Soomaalinimadu ay mid quraacay dadna waxa uu jiray xaqiiqda loo diibay sidii baa lagu soo noqday xisbiya la furay dabadeedna xisbiyada markay la furay waa la tartamay nin walba calafkiisu qaaday Soomaalidu marka waxay ka fakarayeen waxyaabo badan oo aan maanta laga fakarin waxay ka fakarayeen saadaal iyo caruurtooda iyo aayaha iyo deegaanka iyo nolosha iyo gumeystaha haduu baxo maxay iman kara wax badan ayay ka fakarayeen oo maalinka maanta waxyaabo aan laga fakarina waxaan ku soo noqon doonaa qaabkii markaasii geediga loo lalabay ee koonfur loo aaday ujeedadii maxaa ka dambeeyay maxaa laga cararayay xaqiiq loo cararayay ayaan ku soo noqon doonaa insha Allah waata halka hal mar masweera kala wax yariga iga raaliya walaalkay Faisal maashaalla si fiican hadalka u dhigay waxaan rabaa wax arimo badan oo dadka Soomaalidu inta badan ayna ogeyn oo ama sida ay tahay aan dadku ayna loogu qeexin inaan xogaa maato yara iftiimiyo maadaama ka hadlayno qayb ka mid ah dimidaryoodinkii uu geystay gumeystuhu ee dadkii Soomaaliyeed in halkan kii taraawishay markuu socday ingiriisku deegaanadan gobolada Soomaaliga iyo caayn halganku markaa ka socday dadka halgamaya Soomaali wada ahaayeen halo kala bandaado haday jeer halkan markuu bilowdo deegaanka uu ka bilowdo baa dadku u bataan marka dagaalada ama halkan kaas markuu socday ingiriisku dhulow kala dagaalamay cirnu kala dagaalamay wuxuuna gaarsiiyay heer ceelashii la sumeeyo oo dadku xataa meelay biyo ka cabayeen la sumeeyo markii aniga hadda idin la hadlay Axmed garanaysan idin la hadlaya aniga aabahay wuxuu ka soo haray 7 qof hooyo iyo lix caruur aabahay ba ka soo haray oo markaa isagu macnaha maaratay markii dagaaladu dhamaadeen kadib macnaha maartay ayayda ogi u guursay marka 7 qof farrag ah ayaan ilaa hadda lagu lahayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen aniga hadda ilaahay Axmed inta meel kale aan la aadin marka dadku markii yaray ka qeexay dagaalkii macnaha uu daba dheeraadeena wixii qaray ama xagga jidhku u qaray ama dhulka koonfurta ay waqti jiilaala baa inta laga daba tagaa waxaa loo daadiyay bustayaal macnaha maanta lagu talaalay fanto ama kud wixii loo oran jiray ma qof markuu uu wado uu ku dhiido filan baa kasoo baxay qof macnaha filankaas markaa dhumaad uu qandaa qabanaysa ka baqanaas u dhibanaya marka dadka runtii Soomaaliyeed ee daraawish oo cid walba lahayd
معناها ما تام قبيل كلي ما تام كتل مامين دد كين أما دد كي معناها ديجان كذا سدي أيه هيد وقام أنا هذا سومال لو واحد مودا إني أهين تا واحد بدن عن لسين بنانتي أيه هيد لكن واحد ينسي دد كاسي أنت قال عقتا من ديارة ديت علاش يلوسوني حوري يلوسوني دد كل دو هاف مليون أما كبدن يا لقول لا حتى رق يروح مال عند جمر كاني فاهمك كي أبوش شيء هذا فضرب عقف لما عرق مال أنا ماله كنت مبيعين إيه هود كشوجين بالوجا إن عتلاحني شوجين بالوجا مال منوريهين ما دنتين ما تبكي لقاطي ويسوق عايز تبى لما يقانو مرك رنتي أفوين رنتي أدوا وين وصيد أهيت أنا لوجا هذا بقولك أكده عي إذا هلا هذا ينقص وريتي واتا إن أدي لفترك عن كوس الله منيع معناها هذا سؤال شال توس كم هذا قادم برسى وحاول كدر سنة ستي فيصل هذا ميت كويتي هذا نو سوكوبي سيدا عن أكسون نهي dadkii xurriyadda u dagaalamay ama dhig u daadinay ama hoggaamiyashii markaas kamid ahaa ee xurriyad u dirirka isla markaas kamay mid noqonin inay ama nasiib uma yeelan aan dhahno inay urur siyaasadeed sameystaan ama ka qayb galaan siyaasadda waddanka ama hoggaan ay ka noqdaan nasiib uma yeelan badidood sidaan ogsoonnay balse waxa la sheegaa in urur siyaasadeed ee ka dhismay geeyo markaas ama ka aasaasmay ama laga sameeyay laftirkooda inay ahaayeen wax gumaysta ka dambeey taas maxaa ka ogtaa kulli sida xaqiiqda jirta gumaysigu wuxuu isticmaalaa wax la yiraahdo caqiidada la yiraahdo defined and rule dadka halgamayaasha ama halgama ama halganka hoggaanka u ah talada kuma soo daro wuxuu soo diyaarsatay isagu macnaheedu maarato oo gol isaga ama isagu doonayo macnaheedu maartay wax u sameeyay ama u fulinaya waana wax hadda iska caadi weey hadda macnaha maartay waxaan ka adkarnaa hadda maartay hadda meelaha hadda Soomaalida arrimaha lagu qabanayo qof laa qofkiis Soomaalnimo laga dareemo ama laga dareemo asoo wadaniyada ku jirto dib baa loo dhiga marka walaal taas wax jirta weeyaan dad badan oo soo halgamay halkan qayb ka soo qaatay oo naftooda ku waayay ayaan intoodii badnayd aan lagu soo dareen macnaha taladii iyo hanaankii dowladnimo waa laga yaabaa qof qof in macnaha maartay meesha uu ka dhex muuqday laakiin dadkii soo halgamay intoodii badnayd lagu soo dareen فاسل سؤال شو سعد؟ وهاجد وهمت أحمد بهرت الأمية كنا قن مايو لكن واحد شراء سيدا ده بس سيدو شيء ويان جميستوه مر والبا قفك وأجي هاي إنه فهن سين هاي أركتي دي ساعة أما في رد هر إنه أمكو أجادو ولد تقال ما سيابا بدن تسأل قدام دو سوقاتو واحد شراء تد بدن أو أنت بدن أن لقى حضل والصومالي دو أنت بدن هيسن وجين أنت أجن يرت هاي أو هل جن كقريب كها أو نها هو جامي نقمديو جامي نقمديو سي mid kamid ah waan ka hadlay waxa kamid aha suldaan maxamuud cala shire oo suldaanka guud ee beelaha warsangeli oo inta dhulkiisii loogu yimid la waday si shilisood arkay kareysan halkay dhibaato meesha ay jirto la geeyay halkaas lagu jirdilay halkaas lagu hayo muddo yaani ayaa kamid aha waxa kamid aha ugaas doodi ugaas rooble ugaas nuur oo asna ugaaskii beelaha gada bursi aha oo asna inta la qabtay jasiirada yada kamara oo ku taala yemen oo saldhig weyn oo military iyo xabsi uu ingiriiska sameystay inta la geeyay halkaasna lagu hayay 7 sano oo lagu jirdilay oo markii dambana xanuunki iyo jirdilkii u dhintay waxa halka kula xirnaa halgamaa Faarax Omar oo asagana halgamaa aha ayaa halka kula xirnaa kolka dadkaasi sida loo galayo konfurtana talyaanigu sidaas islaam ayuu ka waday oo ragii yani madaxda aha ila waagar waxa jiray nin haliyey ah oo haliyeynimo iyo abandulnimo iyo saldaannimo iyo hormoonnimo intaba isku darsaday oo siyaasadda yani ay labeen u ahayd waxa uu wado marka dad badan oo noocaas ah jiray laakiin dhibaatoodu waxay dhacday dad badan oo waxa jiray gumaystuhu oo isagu barbaariyay oo isaga naqshadeeyay oo isagu taajka u saaray oo uu dabadeedna u diibay ushii uu kaga tagay ushaas oo ahayd mid sumaysan oo mariid leh oo dabadeedna dadkii lala dhex qaaday tan illa maalinka maanta aan ka degi laanahayna waa ushaasi uu kaga tagay dadka qaar kubi baana kala dhaxlay iyaga iyo caruurtoodii iyagii baana dibin daabiyadii gumaystaha weli dadka Soomaali la dhex socda kolka taas waa mid jirta weeyaan baata ku soo marka waxaan ku weydiinaya markii isla su'aashii koowaad ama hore sharaxaadii aan noo waday waxaad ka soo hadashay gobolka awdal ayaa ka soo bilaabay waxaad ku xujisay ilaa iyo sana sanaag oo kale bal ka waran iyo sool iyo sanaag ba aniraahde bal ka waran ayagana waqooyi galbeed ay ahaayeen markaas xaqiiq waa su'aal mudan horta runtii waxa weeyaan dadku tirada maanta inta leeg horta dadku ma badnaayeen shacabka Soomaaliyeed marna wax dhib ah
oo ka dhaxay ma jirin mar walba shacabka Soomaaliyeed waa dulmanayaal laakiin waxa jira dad siyaasiyiin ah oo ujeedooyin kala laha magaalooyinka Burca iyo Hargeysa iyo Berbera dad Soomaaliyeed baa degan xurriyad raadinayay walaalnimada jecla dadka yacni Soomaaliyeed kala wax la qabay dibta meel loo bataalana la dareensana laakiin siyaasiyiinta deegaanada matalayay in badan oo kamid ah yani waxay qayb ka ahaayeen gacan toogleynta ayay qayb ka ahaayeen sababtoo ah de Ingiriiska ciidamadii la socday ee Soomaaliyeed ee ahaa kubi dhaawac tirka waxa jira ciidamada liyada dhaawac tir markii daraawish jabtay ee sidoo Axmed sheegayay lix markab ayaa loo adeegsaday oo kanooniga iyo tank baalka laga soo tuurayay 12 diyaaradood oo B-16 ka maanta oo kala u dhiganta oo dagaalka labaad ee koowaad iyo loo diyaarsanayo ayaa iyaga lagu garaacay 2000 oo siiq ah ayaa dadka leenayay 5000 oo talyaani ah ayaa dhinaca koonfureed soo fadhiyay 10000 oo habashi ah ayaa reserve area hoos fadhiyay 400 oo waxa jira Soomaali ah oo dhaawac tirayaal la yiraahdo oo ragga si leenaya jiray dadkaasi dad wax qoran ma aheyn laakiin waxa loo sameeyo boorar waaweyn dokumentiyadooda waan hayna iyo magacdooda iyo reereeyeen marka laynu ka sheekayn doona hadda muhiim ma waxa jira marka dibindaabiyadu iyo tiiha iyo godobka meeshaasi ka dhacday ilaa maalinka maanta lagama wada hadlo laakiin dadkii gobolada waqooyi joogay waxa dhan way liqeen waxayna u liqeen ayatiinka awlaadooda iyo ummada Soomaaliyeed iyo inay maalin un miraha sareedada guusha ama sareedada halganka in maalin un la wada guran doono laakiin way la waayeen ama wada guran sidii baan maanta gobolada waqooyi lixdankii aragtidii iyo fakarkii iyo siyaasadii taalay kala qaybsanaantii ayaa maalinka maantaana wali bay sidoo kale taana waan ku iman doonaa insha Allah waata haddii aan ku imaad Axmed waxaan noo sheegtay calankii inaad u soo hajirto ummadda Soomaaliya adoo ka imaanaya markaas dhulkii loo yaqaanay Soomaalida galbeed ama hadda dhulka loo yaqaanay DDRs ay marka waxaan ku weydiinayaa waxay tahay bal ka waran qiima intee le'eg ayuu lahaa calanka Soomaaliyeed waqtigaas bise hadda si aad aragto calanka cid walba iska xiran kartaa markaas qiima intee le'eg ayuu lahaa calanka maasha Allah runtii waa su'aal aad muhiim u ah bar su'aasha ayaan maanta halka u fadhina weeyaan inaan wax iska niraahno aniga sababta aan deegaanka u tagay waxay ahayd markii aabo dekerigu ka soo haray family-kii dhamaa ee dadkii baabeen iyo walaaladii baa waxay deganaayeen gobolka deganaa saasu markuu tagay maadaama kali uu noqdo madii uu noqday oo family-kii kale ay diyaaradihii maaratay iyo dagaalkii Ingiriiska daraawisha ku baabeen waaba madii noqday waxa ga tagay xaggaas marka ku beermay marka alxamdulillaah waa ku soo noqonay Soomaaliya markan toddobaatameeyadii meelaha runtii ma qiyaasi karo macnaha maaragtay calanku qiimaha uu dadka ku lahaa ama sida macnaha maaragtay loo qadarin jiray waxaan aad u xusuustaa qalbigayga aan ka bixin qofkii xabar arkay baa garanaya sayidka dagaadka sayidka wuxuu ku yaalaa meel kor ku yaalaa wada horumarta makka al mukarrama ilaa xagga la barafka tagta marka wada waxa ka soo degan tagta oo xaggani horudaag timaada soo aada halka dagaad dega marka iyo sidka hoostiisa beerba ku ulo jirtay loran jiray beerta daraawishta oo xafladaha iyo kulamada lagu qaban jiray marka in yar soo dhaaftay xagga horudaag u soo degan tagto Cali Cali inta la gaadin qofkii dadkii xamar ba garanayay xamarka asalka ahaa halka marka waxa ku ulo jirtay meel yar oo shantar ah ama meel waxa ku ulo jirtay degmo yar oo xaafada laga maamulo oo ka tirsan macnaha howlwadaa ka tirsaniga saarnaan jirtay waxaan xustaa anagoo meel banaan oo ku taala beerta daraawishta hoosteeda ku taalana ku ciyaarayna kubad yaan soo baxnay anagoo iska lugayn ma sheekaysanayna ya halkaa waxaa la dejinayay galab galbaha ka mid a calankii Soomaaliya la dejinayay waxaa qasab ahayd oo dadka lagu tarbiyadeeyey anagana lagu tarbiyadeeyey shacabka lagu tarbiyadeeyey calanka marka la dejinayo inuu qof walba meesha taagan uu istaago baabuurka socda mooyaane wixii dad lugaynaya ama dadka fadhiya meelaha diitooyinka fadhiya in calanka loo istaago oo la qadariyo inta calankaasi iriga socdo ee calanka la dejinayo calan kasta oo ku xidhan xarun dawladeed iskuul degmooyinka meelaha laamaha kale xabsiga dowladda markuu gaaro maghribkii intaan calan qoraxda ishaac culmadowaanin waa la dejin jiray waxaan xusuustaa marka nin aan u maleynayo inuu kulli reer baadiye ahaa oo meesha marayay oo iska socda dadkii meesha joogay baa ku qaylay maxaad u istaagi weyday miyaad ogeyn calankii la dejinayo calanka dadka la dagaalamay gaar ninka socdo oo calankii la dejinaya aan istaagin marka halka waxaad ka garanaysaa dadku Soomaalinimadooda iyo qarinimadoodu meesha ay taagnayd iyo halka macnaha ka garanaysaa annaga isulku waxna lagu dhigi jiray calanka sababta loo dejinayo inay tahay caawa
إن عدو فرانين وفيري هذي عاو علن كه يسوق كده يلا الله فرتو عدو فرتو إيه وده كني لا قصري ولكن كان يدي يشري علن كم ولد يشين يشري ولد يجيب يشري بيرتا لو بيحري يشري معناها ستة كان لورد استوى الدنيا دود الناشنال تيجوا دلورد استوى كان مركب رنتي وقت عدو غرفة لما بيهايد وأنا وقت هذا هاي يشري مسكح إذا أنكبي حين إن علن كه iyo waxa uu mateleyo iyo waxa uu aha iyo meesha uu noogu jiray iyo wadaniyadeedu meesha ay gaarsiisnay runtii waayay ay horta calanku taariikh dheer buu leeyahay gelimayno qiimo badan ayuu leeyahay waay calanku waa astaan waa waxa aan caalamka kale kaga duwanahay waa waxa dadyoga kale ama asaageen aan kaga duwanahay weeyaa calanka calankaasi xidigta shanta qaybood ee gudaha kaga taal bartanka ee waxa weeyaan shantii Soomaaliyeed ee loo kala saaray ama gumeystuhu weeyaan ninka reer Jabuuti calanka waxa uu ku leeyahay ninka DDS degan ama Soomaali Galbeed waxa uu ku leeyahay ninka NFD degan waxa uu ku leeyahay Koonfurii Waqooyi waa calan marka een gabdh badan oo Soomaaliyeed xurriyadda marka la qaadanayo gobolada Waqooyi wala tul taaganahay gabdh badan oo Soomaaliyeed waxay ku waayeen guurki waxay nidir ku galeen oo yaani ku yaani deeyoteen inay soo guursanin tan inta xurriyadda la helayo gabdhahaasi way ku guursageen iyagoo gashantimo iyagoo naaga waaweyn ah xurriyadii la qaatay way ku guursan rag badan baa sidaas oo kala lambida calankaasi marka qiimo weyn inuu leeyahay waxa garan karo qofka taariikhdiisa uu dhuuxa qofka ogaada taariikhdaada aad soo martay waayaha loo soo maray qofku waxa kale oo calanka yani qiimihiisa garan kara ninka yani meel calan leh oo dadkeeda ay ka qadariyaan jooga ninka inaga wadamaan joogna nidaam iyo dastuurro jiraan yaani qiimaha qofka calanka uu leeyahay iyo maalinta uu munaasabadiisa yaani iyo maalinta ay jiraan farxadaha iyo maalinta mataqaana wax walba waa tan la weynayo midda kale calanku ma ahan uu maalin qoroon wax la saaro ama maalin qoroon la xasuusto ma aha calanku waa mudnaan goor iyo ayaan taagan waa wagasiin waa cuntada oo kale waa hoggaan aad xiran tahay iyo calanku waa mid dad badan baa waxay yiraahdaan calankan maxaad u xiran tahay ama maxaad u haysataa ma dawladdaadu shaqaysaa micnuhu ma aha calanka inaad dawladdu shaqaysid inaad haysato calanka dawladda asaga ka sareeya wax walba asaga ka sareeya calanku marka waa wax qiimaha leh ee waa waxa asaageen aan kaga duwanahay waa waxa ma taqaana aniga iyo adiga haddii maanta aan isqabanna aynu xushmeyn karayno dadkii Soomaalida hore dad baa sida ma taqaana marka calanka arkaan sida Axmed uu sheegayo laba nin oo isdilaya ma suuxnaas haddii calanka la dajinayo waa la kala joogay xushmada calanka loo hayo marka calankani cawaale waan ku soo ciidaminay cadow badan baan ku jabinay adduunka wax badan baan ku qabanay wadamaan ku xoreynay South Africa Angola Mozambique Guinea Bissau yaani Zambia Zimbabwe wadamadaas oo dhan ilaa iyo Tanzania iyo Uganda yaani wadamadaas oo inaga gardaadinay inaga calankeena harsanayna ayaan gardaadinay Guinea Bissau ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa loo diray Afganistan ka dhacay waxa uu gaaminayay in koosar dheeda Roy Hargeysa oo general ahaa Guinea Bissau oo West Africa ku taal inta la tagay oo dabaabadahi ay diyaaradaha ciidanka military qaateen oo ninkii madaxweynaha lagu soo celiyay ayaa dawladdu sidii loo yagleelay sideeda lagu soo celiyay awooddaas waxa la hawaa calanka iyo ciida iyo dadka Soomaalida ee qiimeey lahayn wadamada hadda ka hadlaya inuu tagnay South Africa iyo Angola iyo Guinea Bissau macallin Mozambique iyo Zambia iyo Zimbabwe iyo Soomaalida yani wax bartay Thabo Mbeki iyo Nelson Mandela iyo yani ciidamadooda meesha lagu tababaray kulanka jaalsiyada ah iska da kuwan kale Eritrea iyo Tigray iyo kuwan iska bada wadamadaas oo dhan baa gacanta ku heynay Afrika iyo Asia iyana gacanta ku heynay marka calankani qiimo weyn ayuu leeyahay marka aad taariikhdiisa dib u eegto ma ahan calanka dad baa yiraahdo waa harqad ama waa maro maro ma ahan qiimaha calanka iyo qarada uu leeyahay howlgaladaas oo dhan waa wax lagu filiyo waa isaga weeyaan waxa dawladda Soomaaliyeed ay wax ku ahayd waa isaga madaxda rooga cas ee Jayna iyo Nigeria loo dhigay ma aha shaqsiga iyo waa calanka waa qiimaha iyo qadarinta ilaa maalinka maanta marka waa sida weeyaan waa tahay haddii aan mid mid aan kala siiyo bal nin walba ha ka waramo waxa uu maalmihii u soo joogay lixdanii koob sanad guradan aad arkaysaan 26-ka June intii aad nooleedeen nin walba wuxuu soo joogay Axmed haye runtii waa su'aal meesha ku jirta weeyaan oo in laga hadlo mudan waxaan anigu xusuustaa horta waxyaabo badan baan calanka xusuustaa ma dhameyn karayo maanta haday ina daba galo dayna ma dhameyn karayo calanku waqtiyadii la xusu jiray waddanka aan joognay xafladaha loo sameyn jiray
وحن خصوصا وحن دقين حافظ ده الوداعك الوداعك مركز ده أنو عيال يرو يرو ما تيار تقول ماشي عن قال لما أقول مركز ده كواه وين كده كان يا ماشي قال لي ماشي واحد شو نملي يقول وضيال يبور يسمع شو قال مركز أنت أنا حاجة كلك وريني جدار كورينا جدار كصوت عين سيا بالقط ده ولا ما تحفل ده ماشي كصوتية ما رأنت وانا في سين أيام رنتي عن صوت عين كذي كصوت عين أسكري بيقول ده كده قول يرو مري مري يهمل ساي يقول تسمع أنا نسي كده يقول سوريا مرد ما هو نقول مرد الكافريسو runti halkaas marka xafladii imaaratay aan macnaa aan ka daawaday anigu imaaratay marka iskuulka ee galaaska macnaa koowaad aan ka daawaday aad baa runti wallahi aan u qiiroday habeenka iyo heesihi loo qaaday iyo si loo maamusay runti aad baan u qiiroday ee waxa xusid mudan oo naftayda dhigay ku talaalan ee waxa maanta aan wax ku akhriyo ee aan boorka markaan ama magaalada maraya ama ku akhriyo waxa weeyaan wixii aan ku soo bartay calanka Soomaaliyeed hoostiisa free of charge galaaska koowaad illa iyo galaaska laba iyo dugsiga sare ku soo dhameystay calanka Soomaaliyeed magaciisa iyo calanka Soomaaliyeed hoostiisa ayaa waxa ku soo qaatay waxbarashay inta la eeg oo macnaha maalatay cid kale oo macnaha bixisa ayna jirin illa hadda wax bixiya ayna jirin ama maamul hal noqoto ama ismaamul gool hal noqoto illa hadda waa la yahay maamul ama calan calamada hadda maalatay maamul sareysteena oo caruur Soomaaliyeed ay from iskuulka koowaad illa 12ka illa heer jaamacadeed free of charge oo ku baranayaan marka calankani hadayna Soomaali nahay qiimo badan bi inuu jooga qiimo badan oo dhig ku baxay oo xoolo ku baxeen oo naf lagu waayo waqti lagu waayay ayuu inuu jooga hadii marka inagu ay waxyaabaha qaarku isku hayno waa meesheeda laakiin calankan iyo Soomaalinimadu wax gurgurta gali kariya ma aha dhulkeena iyo calankeena iyo Soomaalinimadeena iyo diinteena midna gurgurta ma gali kareyso waa fariinta dowladda Soomaaliya daawanaya inuu gudbiyo tan kale dadka Soomaalidu waa dad boqolkiiba boqol Islaam ah marka aad Soomaalnimada aad ilaaliso waxaad ogaataa waxaad ilaalinaysaa Islaamnimada ilaalinaysaa yen ka hoos bixin inaad Soomaalnimada aad ilaaliso macnaheedu aad taageerto aad ka yareeyso xanafta iyo xaqtinta aad ka ilaaliso waxa macnaheedu waxa weeye in Islaamnimadii aad ka ilaalinaysid xaqtinta iyo xanafta magaalada aan deganay waxa jooga Soomaali badan oo meel kasta oo Soomaali kasta ka yimid ama ha noqoto NFD ama Djibouti ha noqoto ama ha noqoto Soomaaliland gobolada waqooyi ama ha noqoto Koonfur ha noqoto meel kasta ka yimaadeen ama Puntland ha noqoto meel kasta oo Soomaali ka yimaadeen Soomaalida waxa mideeya ay ku mideysan yihiin calanka Soomaaliyeed ki ka yimid NFD ki ka yimid Djibouti ki ka yimid macnaa maartay durdegaanka Soomaalida Ethiopia ka yimid intaas waxa ku mideysan yihiin calanka weeyaan wixii kale ee siyaasadeed isku haya waa meesheeda laakiin waxa weeye calankaasta lagu soo hurtaa maalinta cadeyn looga baxo safaaradda Soomaaliyeed baa soo cadeysa calankaasta ku yeelay waraaqaha lagu soo cadeynayo ilmaha Soomaaliyeed maanta ku xiran meelaha macnaha maarka lagu haysto magaalada Haystaan waxa lagu soo daayay waa magaca asaanta magaca Soomaaliyeed weeyaan marka Soomaali waxa kala daarmaya inaad Soomaalnimada ilaalisaan macnaheedu waxa weeye inaad Islaamnimada aad ilaalinaysaan aniga calankan waxaan ku soo hoos bartay waxbu i taray macnaha maaratay anigu waxba aqoon karin buu waxii baray aniga iyo hooyaday Ilaahay uu naxariistay iyaduna waxay baran jirtay ololaha afka Soomaaliga anagu waxaan tagi jiray tuugsi hoos dhexay hodan marka sawna magharibki guriga isugu iimaan jirnay oo marka hooyo iga sii jirtay af Soomaaliga iyada ay soo baratay marka ka waran dawladda iyo calanka hooyo iyo wiilkeeda wax baraysa walaalayaalo intee leeg macnaheedu qiimahaas macnaheedu u leeyahay hooyo iyo wiilkeeda oo calan Soomaaliga ku hoos baranaya iga raali ahaan ku dhigaaday aan faysal sual san sual san ta duu gelin bal waxaad nooga warantaa waati hadayna mar aad ka dhawaajisay macnaha maxay ahayd macnaheedu ku hoostugnaa xurriyadda in la qaato 22ka juun mise markii la qaatay maxaa la isku diidanaa mise maxaa laga wada mideysnaa waa su'aal aad u qiimo badan runtii waxa weeyaan horta xurriyadda qaadashadeeda waxay u baahan tahay waqti dheer laakiin waan soo yar koobi doonaa bulshada gobolada waqooyi maadaama 6ka juun maanta dul taagannahay san sheegay dadku laba fikrad baa jirtay fikradda ugu badan waxay ahayd in xurriyad la qaato fikradna waxay oranaysay maye awood xurriyad aan ku qaadano oo ma leelanin dowladnimada marka aynu sii hoos joogno dowladda Ingiriiska sida oo Talyaaniga 10kii sano uu gardaadiyo koonfurto kale waqooyina loo sii gardaadiyo hal la gaarsiiyo inay dadku wax bartaan oo nidaamka dawliga iyo maamulka iyo maaraynta ay bartaan laakiin dadka Soomaaliyeed gelinaya ku wada taagnay dhibaatooyinka aan ka sheekeynayo baa jirtay Djibouti baa magnayd oo gacan cad ku jirtay NFD baa magnayd Galbeed baa magnayd marka dadku oo ma cuntameynin
erayada noocaas ah shacabka intiisa badan waxaa tusaale aan u soo qaadan karaa Michael Maryama oo ka mid ahaa yani xisbiyadii yani ka jiray gobolada waqooyi marka isaga wuxuu qabay in xogaa la sii joogo oo gumaystaha lala sii joogo Michael Maryama nin saha u sheeg masiixi ahaa laakiin wuxuu ahaa nin muwaadinimada ee biyo dhigatay wuxuu ahaa nin wax bartay oo dadkii dibadda wax ku soo bartay ahaa wuxuu istusay in dadkiisa ay reer miyi yihiin oo aysan u leelanayn inay dowladnimada ay maamuli karaan asaga aragtidaas uu qabay aragtida waxaa kaloo la qabay maxamed xaj ibraahim ciyaal baasna la qabay waxaa jiro waxyaabo notice oo hadda la qoray oo reer galbeedka laga helay oo dadka ingiriiska iyo raggii xukuumadda ingiriiska u joogay sabkoogii iyo maxaliyada wasiirka mustacmarka iyo waxyaabo notice oo laga helay oo dokumenti ahayna jirno oo ay ragga siyaasiyiinta ah ku haasaawi jireen ama ay ka qori jireen waxaa jirtay marka xisbiyada USPS hadda uu sheegay iyo SNL iyo FUN SNL iyo NUF markii isu yimaadeen oo xurriyadii la raadiyeen waxaa xoog batay in xurriyadii la qaato shadow minister baa la sameeyay yani dowlad daahsoon baa la sameeyay dabadeedna waxaa dhacday waxaa bilaawday cadaadis cadaadiska bilaabay waxaa kow ka ahaa inta badan lama xuso waxaa olola iyo loobin caalamka ka waday ninkii la oran jiray Haile Selassie oo ay cagihii kasoo jeedaan dadkii Soomaaliyeed la siiyey cagihii ay kasoo jeedaan sii liqaya ayaa aldiin ka waday olole ah tolaayay ma dhulkayga la siinaya waayo waxaa jiray option ahaa Haile Selassie inuu Ingiriiska ka dalbaday in yani la siiyay dakadii Seylac option kaasaa jiray option waxaa kaloo jiray Ingiriiska markii uu receiver area iyo dhulkan sheegay markuu ku wareejiyay Haile Selassie Haile Selassie inuu soo bandhigo uu yiri gobolada waqooyinaha liigu wareejiyo arintaas marka Ingiriiska oo maysan cuntamin sida ay hadda dokumentiyada ku helayno Ingiriisku wuu awooda wax badan inta badan dagaalka Soomaaliyeedna isaga inta badan gacanta ku hayay waxaa marka dadkii Soomaaliyeed odayaashii ka soo cararayay siladiintii siyaasiyiintii dhulkii dayay xabashada gacanta loo geliyay wax weyn ayayna ahayd in dad Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed xabashi aad haysaan 10 qarni aad dilaysaan dhulkaagi lagu wareejiyo oo dadkaagi xashuur ka qaadaan oo gabdhahaagi kufsadaan oo dadkaagi dilaan oo geelaagi laayaan axmed hadda wuxuu soo xasuusiyay awoogii sheekh xarir wuxuu ka sheekeyay geelii markii harar la soo galay soomaalida laga soo qaaday wuxuu dhamaan dhowr milyan oo neef oo geel ah iyo intaas oo milyan oo lo' ah iyo intaas oo milyan oo ari ah ayaa jiray oo soomaalida inta laga qaaday waxaa sababay abaarta maanta ka jirta dhulkaasi ay dibiga bilaabatay kasoo bilaabatay dadkii nooca ahaa marka ayay soomaalidu qaarkood ka carareen siyaasiyiinta marka waxay aaminsanaayeen haddaanan xamar lala midoobin oo aanan koonfur iyo walaalahooda ay la midoobin Haile Selassie inuu soo milqsanayo ayna noqon karto in sidii dhulka loo siiyey gobolada waqooyiga loo siin karo aragtidaasi baqdin jirta oo ay siyaasiyiinta qaarkood aaminsanaayeen in aanan waxba shuruud lagu xirin dabadeedna sida habqanka iyo yabqanka iyo qamaamka lagu tago xamar dadba sidaa aaminsanaa marka wax badan baa isbarkana dadna waxba u qarsoona laakiin dadka xoogooga garaadkii matalayay allah u naxristay axmed iyo deegaankooda waa ninkay ku baxday ninka yiri war afar cishoon markii dee istiqlaalada la siiyey war uma shuga dee maalmo intay banoo yiri kaadiya magaalada iyo waddanka oo dhan ku qeyliyeen aan yiri may garaadkama yeelan anaga xamar meelaan ahayn marka waxaan kusoo guraanadaya qodobkan maxamed xaj ibraahim allah naxariste oo ah nin siyaasi oo weyn dee siyaasiga beesha dhex markii la leeyay ninka ugu siyaasisanaa soo mara u ahaa ayaa wuxuu yiri dhexdankii shacabka ayaa na tuuriyeynayay oo la hawaa in laysku dara soomaali hadda 91kina shacabkii waa waxayna leeyihiin waa inaan soomaali aanan dib dambe u arkin waa duubanta youtube-ka ku jirtaa ninkii doonaya uu ka heli karaa waxaan kusoo gunaanadayaa xamar in la aado dhibaatooyin badan baa jiray ismaandhaaf baa jiray kala shaki baa jiray cabsidaasi Haile Selassie ka cararka jiray ingiriisku in xilligu doono isbedeli karo oo dhul iyo dad ku bedelan karo ayaa jiray dabadeedna waxa weeyaan saasa horta halkaas lagu tagay qaabkii loo tagay shaaka dheer iyo wixii dhex marayna waa mid kale marka intaasan ku soo afmeeray insha Allah hata Ahmed su'aal inta ku weydiin maxaa noogu daraysaa intaas uu yiri Faisal walaal waxaan ku darayaa
runtii faysal hadalkii intii badneed waa lagu dhameeyey wa xataa ku dara oo badan ma jiraan laakiin waxaan sheegayaa dadku mar kasta ummadda la kala qaybsanay ee wada dhalatay mar kasta inuu u baahan yihiin midnimadooda hadda jarmalku waqtigii dagaalkii labaad waa la kala qaybiyey 54 sano ay kala maqnaayeen 1999kiiba koodii 3 October 1999kii ayaa dib loo isugu soo celiyay iyagoo 54 sano kala maqnaa marka waxa weeye halka waxa ka garanaysaa midnimadu qiimaha ay leedahay jarmalku inaga dhaqaalo badan inaga awood badan inaga macnaha maaragtay ayaa u baahday inay macnaha maaragtay ay isu yimaadaan isku soo noqdaan iyagoo 54 sano kala maqnaa marka inaga oo Africa ku noolo dhaqaalaheena xaaladina aad ogtihiin macnaha saynu ku kala maqnaan karaynaa amase ku kala fogaan karaynaa waa way adag tahay waxaan doonayaa oo aan doonayaa maarta inaan xuso kulli waxaa soo dhow maalmihii walaaladeen ee Djibouti iguna maarta xorriyada ay qaateen waxaan doonayaa taariikhda memoryga markaas aan in yar maarta aan kasoo saaro iskuulka waxa lagu bari jiray markii xorriyada qaadeen Djibouti in Djibouti walaaladeen ay yihiin Faransiisku u haysto aynu ka horeynayno aynu macnaha maarta u gurmanayno hees marka waxaa jiri jirtay iskuulka lagu dhigi jiray oo oran jirtay way xusuusan yihiin dadka xeebta dega in gumaysi xunye waa inay xor noqdaan manaha arrimahaasaa macnaha maaragtay iyo ciidankii soomaali la diyaarinayo weli marka argiisaan joogay ayaa macnaha Djibouti aanu ugu dabaaldegi jirno maarta iskuulada lagu bari jirnay marka waxaad arkaysaa qiimaha ay lahayd soomaalinimadu iyo wadajirku qiimaha uu lahaa ayaad waxaa ka arkaysaa waad ku soo wareejiyeen wata aad ayuu masantahay faysal gunaanad kan aan u imanno su-aashan aad ayay muhiim u tahay xorriyaddii intaas lagu soo taamiyey loo barordiqay loo ooniyey la isku tegiyey oo waddankii dowladda ka dhalatay burburiyo haddana dhammaatay maanta waddankii sidaas ahaa xor ma yah waa su-aal runtii aad muhiim u ahaa in wax laiska weydiiyo xorriyadda soomaaliya calaamjaal baa saaran horta sideedaba gobonimada marka laga hadlayo horta dee gob waynu nahay dad soomaalida gob aynu nahay gobonimadana waxa weeyaan ma ahan wax asaa nin kale kuu hayo ee waa wax yacni qofka isaga maanka iyo garashadiisa ay kasoo go-do weeyaan isaga gumaystaha dhulkeenu kusoo duulay gumaystahaasi awood iyo xab tab iyo xeeladba si ay noqotoba waan iska saarnay san cadaale faransiis iyo talyaani iyo ingiriis iyo san madoobe oo dee xabasho u badnaa ayaa isku hubanaa iyo wixii lagu hooday iyo kabaha ay ku siteen waxa weeyaan lixdankii xorriyadda markaanu qaadan saan sheegay soomaali badan oo aan dhaashan baa jira dhaashashada waxa la yidhaha kareemka dad badan oon dhaashan dad badan oon guursan dad badan oo nooleyn dad badan oo saan sheegayo duunye iyo dadba ka tegay ama la'a ayaa jira laakiin in dadka qofka soomaaliga ninka saylac jooga iyo ninka kismaayo aan loo kala turjumin oo ay isu tagaan oo ay wada hadlaan oo ay gabdhaha kala doontaan oo ay yarad iyo gabaad iyo dhaban isa siiyaan ayuu horta lagu taamayay tii waan xelnay dabadeedna waxaa dhacday dowladdii lixdankii ilaa iyo lixdankii sagaalkii dowladihii iska dambeeyey waxaa dhacay dhibaatooyin badan iyo dibindaabyo badan iyo musuq badan ayaa dhacay dowladdii kacaanka xilligay timid waxaa la tilmaamaa waddanka inuu horumar ba-aan uu ka dhacay waxaa la sheegaa in wax badan oo guulo ah kuu noqonaya inay dhaceen intaasi wixii ka dambeeyey sagaashankii habti iyo khasaarihii ugu weynaa markuu dhacay wixii ka dambeeyey dadkii soomaaliyeed waxay noqdeen waxa loo yaqaano waraabe halkii loo eriyaba waa u bannaan nin waliba meesha uu kasoo horbaxday ayuu u cararay nin waliba harqad buu tashay nin waliba wuxuu u yeedhay cadowkii ugu xumaa ama san cadaala ha noqdo ama san madoobo ha noqdo ayuu u yeedhay ninka uu ugu yeeranayana waa kii dad ugu xigay ee xigaalka ahayeen ee gabadha uu ka qabay ee wiilkiisa uu mataqaanaa beri gabadhiisa uu siin doono weyan wuxuu ugu yeeranayo waxaas waxaa u sabab ah meehanow iyo muusanow ka bilowday fahan la-aanta xorriyadda yacni waxaan ii xor baad noqoteen xorriyadda marka maskaxdaanu ka xorownay ma caqligaynu ka xorownay ma cududaynu ka xorownay ma dhaqaalahaynu ka xorownay ma hal abuurkaynu ka xorownay laysma weydiin waxaa la yidhi xor baad tihiin marka calaamad su-aalka lixdankii xorriyadda saarnayd yaa ilaa maalinka maantaa saaran maantana waaba kasii darantaho waxa weeyaan wax gacan inoogu jiro dee anigu run ahaantii ma qabo inay jirto madax waynu leenahay qiimo badan laakiin madaxdu mar haddaysan garashada iyo maankooga iyo taladooda aysan ku meel maraynin dee xorriyadu ma jirto waqooyi iyo koonfur oo la yidhaha waa isku biirin waxba iskuma biirine cadowgin baa markuu meesha ka baxin baa la siimi walaalihii yacni maanta ninka hargeysa jooga dee xor ma aha oo si xor oo ma hadli karo oo dooq ma leh
xurriyadu waxa qayb ka ina dooq leedahay inaad oran karto war anigu xisbiga aananahay war anigu lama dhacsan siyaasadda madaxweynaha war anigu waxaan ahay nin dee Soomaaliyeed waxaan u baahanahay nolol iyo waayo aragnimo iyo taban taabo iyo in wax la qabtaan u baahanahay dooq ma jiro meesha doontid tag xamar tag beedhabo tag ismaayo tag meel walba tag meel walba waxa weeyaan dhibaato ka jirta marka xurriyadda marka laga hadlayo nacamtii maaha in labada gacmo aad ka duuban tahay xurriyaddu ugu weyn waa maanka iyo maskaxda oo laga kobco waa qofka oo garto waxa uu yahay xaquuqda lagu leeyahay xaqa isaga lagu leeyahay iyo waxa dalka iyo dadka uu ku leeyahay tiina maanta ma jirto waxaa jira marin habaabin dhalinyarada waxa weeyaan waxaa la baraa taariikh aan jirin dhalinyarada waxaa loo sheegaa cadow malmalan oo aan la fahmin qofku yahay dhalinyarada waxaa wax u sheega oo la haasaabo qof xiran indhaha iyo afka ka xiran baa wax u sheega lama garan karayo qofka ay ka diiwaankani ay wax ka qortaan qof garan karayo ma jiro waddankeena waxaa ka jiro marin habaabin diimeed marin habaabin siyaasadeed marin habaabin bulsho marin habaabin cadow cadowgii baa xataa waxaynu noqonay waxaynu u sameynay erey bixino kale walaalka ereyga cadow haddaan soo gunaanado erey bixinta cadow qof soomaaliya cadow ma noqon karo cadow waxaa ah qofka aynan isgeyn oo aynan isku diir ka ahayn oo aynan isku diinta ahayn aynan isku dadka iyo dhulka ahayn ayaa cadow erey bixintaasa la isticmaalaa maanta waxaa arkaysa laba beelooda walaala ah ama laba ardaa oo dad isugu xiga oo bid beele leedahay cadowgiini baana soo weeraraye taangiye iyo adduunye iyo dabaabadaha naloo keeno aan layno cadowga marka waayo marka yaana steexa kuu ah hadduu inaad eerkaa cadow noqdo gashaantidii ama de gayaanka hadday cadow noqotay abtigaa hadduu cadow noqday waa ayaa cadowga marka anigu waxaan qabaa isusi oma naqaan yani ereyga leedahay xorriyad ama gobonnimo iskusi oma naqaa baa anigu qabaa insha allah waan kusoo noqon doonaa ota axmed walaal waxaan ku darayaa keliyata hadalkii walaalkay Faisal maasha allah ayaa tilmaamay xorriyad guud waynu qaadanay laakiin waxoogaa waxaad moodaa hadda in xorriyaddii waxa laynaga celinayay waar waxa hadda ka muuqda siyaasadaha soomaaliya ka muuqda oo meel walba ka muuqata marka aynu tallaabo qaadno oo la yidhaha maarata dadkii maanta way isla fahmayaanba in la yidhaha maaragtay amison iyo unk iyo european unionkiiba ayaa haddana dib loogu noqonayaa european unionki dadkan loogu noqonayaan ma waa dad aniga maslaxadeeda aan ka talinaynay maslaxada soomaalida haddii laysu daayo oo soomaalidu maaratay iyagu maaratay geed hoos fadhiistaan way gaadhi lahaayeen laakiin nin walba waxa hoosta kaga lamaan dad aan soomaali aan ahayn dad aan soomaali aan u daneynaynin dadka la isticmaalaya ama siyaasadda la isticmaalaya waxa weeyaan xaqiiqda markaa nin sheego reer walba oo soomaaliyeed kuwii ugu liitay laakiin reer walba qofkii ugu soomaalinimada fogaa ama ugu damiirka xumaa ayaa lala soo baxay kaasaa siyaasi laynooga dhigay kaasaa laynoo soo saaray hadda qofka soomaaliga doonaya inuu soo baxo doonaya marka inuu siyaasad noqdo inuu siyaasi noqdo wuxuu kusoo baxayaa kow inuu wax khilaafo wuxuu kusoo baxayaa kow go-aanadii la gaaray inuu khilaafo ka hor yimaado uu halkaa istaago uu shir jaraa'id uu qabto uu yidhaha waxay socon maayaan dalgama tala gelinin saas ma yeelayn marka waxa weeyaan haddii marka inagu ay laysu keenteen waxubay ahaale marka wax wax loo noqonaya wixii gacanta ku haya ama dhaqaalihii ama nidaamka wax ku hayaan waxa weeyaan waa dowlada shisheeye hadda maanta kenya arrimaheena kenya wax laga weydiinaya soo nasiib darra maaha waxa wax laga weydiinaya maaragtay ingiriiska wax laga weydiinaya beesha caalamka wax laga weydiinaya beesha caalamka waxay noqotay beel kale oo kusoo birtay soomaalida kaba dhib badan beesha ugu dhibka badan bayba noqotay iyadu marka walaal waxaan leeyahay xorriyadda waxay inaga maqantii maskaxda ahayd inagu intaynu keligeen fikirno suu Faisal sheegay danaheena iyo arrimaheena ku gaadh lahayn midda inaga maqan waa taa weeyaan dhul hadda soomaaliyood macna dad ajaanibi joogaan waa laga yaaba waxoogaa meela amison jooga inay joogaan waa laga yaaba inay jiraan oo ciidamada afrikaanku ay joogaan laakiin dhul soomaaliyeed ajaanib kale jooga ma jiraan laakiin waxa laynaga haystaa waxa weeyaan maskaxdii baa laynaga haystaa maskaxdiiba xor aynaan ka ahayn waxaa loo baahan yahay dad dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo ka caafimaad qaba qabyaalad oo ka caafimaad qaba gobolaysi oo ka caafimaad qaba anaa halkan dega in ay talada iyo mas-uuliyadda ay la wareegaan oo marka wixii dadka dan u ah marka ay ku hogaamiyaan inta kaleoo dhan marka layska daadiyo anugu kolle intaasaan ku dari lahaa Faisal waya gunaanadkii waxaan kusoo gunaanadayaa June maadaama aan dul taagannahay gobolada waqooyi lixdankii haddaay waxaan idhi aragtidii kala duwanaashihii lixdankii iyadoo habqan ah lagu tegay xamar weli maanta wuu jiraa waana ayaan darro in maanta xilligan aan joogno dadkii walaalaha ahaa
يعني أركتين نوع عصا أو كلا فكر أو أنا نسلحين أيجرتو ما أنت قبلة دي وقوي واحد كتشرو لأن يرو منا وأمسيه إنه مجاهدي هاي منا وأمسيه إنه فقشي هاي مركها ونصيب دره يعني نن دان يراء ولا قفل إنه بلشده أشا وقبته أو كبح وحي أبيه أو وقوي كسوة جبين إنه يلا هذا قبل كأول يا خاتمة يا سناك بس كده جوا فقش أنت دحنا ومجاهدين يعني أركتين نوع عصا أجرتو وحويان أركتيد النوع عسانا وحا فالكيا أما بسليا أما كركريا وضيال واوين أو وقتي ويهو بصول ليستي أو وحويان خاتو مدو دي نلوش يكسوه يمين دي أينون إلهي ومقرانكرو كواسا فالكيا أو أح نحن كراك نحن كراك بحل يالاجرو أو مصطفو يكسو قاتان سنتر أو كجرو يعني حلقية دي يكسو قاتان وضياشا نحن كراك يجا مركات لان يرادا مسكحو دكتيا هبين كينا وحوي وشيغان subixina waxbay u sheegan marka waxaan oran lahaa halkan ka tabinaya dhalinyarada Soomaaliya gobolada waqooyi ama Soomaaliland shanta gobol ku nool waqtiga iyo waayaha quruxda badan qofka markuu yar yahay waa ubax ubaxuna wuxuu ku fiican yahay in la qurxiyo la nidaamiyo la biyeeyo oo la hagaajiyo dhalinyarada waxaan u sheegayaa waqtiga iyo dhulkan iyo dalkan iyo dekedahan iyo beerahan idinkaas kale odayaashan dhuxun ku raaga waqtigu way qaateen macaan iyo qaraar wuxuu ahaa way soo mareen adduunyada meel walba ku soo kifaaxeen oo ma baahno markii inaad iyaga aad dagaysataan mujaahid iyo faqash hadii shalay lixdankii sidaan u kala ahaa yani xurriyad uu olol iyo xurriyad diid hadii la ahaa maantana hadana sidii oo kale la yahay Soomaali ma doonin iyo Soomaali waan doonin hadii la yahay waxa way wax isbedel ma iman dhulkana waxa yani oo magan u noqon doona ama mulki doono bulshooyin aan cidna u tureynin oo mujaahid iyo faqash aan kala aqoon yaa iman doona hadiinan idinku istaagin ayaan ugu leeyahay wana maasantiin ota adeel maasantiin labadiinaba oni mahadnaqaya intiida ka bixin hal su'aal oo fudud aan ugu daro waagad oo mid ugu dambeysa waata su'aasha waxay ku leedahay Faisal iyo Ahmed aan waxaan xasuusanaa bilahi aan soo dhaafnay inuu dhintay madaxweynaha Tanzania ma ku fuleeyay oran jiray markuu la hadlay dadkiisa macnaha wuxuu mamnuucay ama campaign into soo galin baa wadanka markuu madaxweyne ka noqday ayuu wuxuu mamnuucay fataatan ba in lacag lagu bixiyo oo loo dabaaldego oo xalfada loo dhigo maalmaha xurriyadda xurri dhaqaalaha suudanka u baahan yiri dadkii aad baahan oo gaajaysan dadku wax loogu qabtiyo hadda Soomaaliya markaas fiiriso inkastoo xalfada waaweyn oo maalmaha xurriyadda loo dhigay san jirin balse malis oran kara xalfadaha ku baxa maalmaha xurriyadda hadii looga faa'iideyn lahaa dad masaakiin oo baahan oo tabarucaad u baahan dadkii xurriyadu soo dagaalamayna loo sameyn lahaa maalmo duco gooni ah oo magacyadoodii dhameystiran ama taalooyin inta lagu xuso magacyadooda lagu qoro oo bartamayaasha magaalooyinka oo in laga dhiso Ahmed haddaan walaal su'aashaan ku horeysay fahmay fahmay ma sha Allah walaal horta waxa weeyaan dhaqaalaha lagu bixinayo maalmaha xurriyadda anigu waxaan qabaa inaysan dib lahayn sababtu waxa weeyaan dadkii waxa la doonayaa maanta in nationalism-ki lagu abuuro dadku waxa la doonayaa maanta in la xusuusiyo in taariikhii la xusuusiyo in macnaha looga sheekay carruurtaana waxa ka sheekayna kulli hadaan ka hadlayaa macnaha saacadda hadda ku jirnaan ka hadlay waxa weeye waxa anaga lagu barbaariyay weeyaan hadii marka 10 ka dadkii hore aan loogu celiin walaal oo loo sheegin waxa weeye dadkii nationalist wadaniyadii way iloobayaan marka anigu waxaan qabaa inay dadka kulli dabaahan wada Soomaaliyeed weeyo isaga loo dhaqaaleeyo barnaamijkan iyo xafladan iyo isxusuusintan iyo dabaaldegana uu yahay dhigii uu ku socday macnaha maal jirka ku wareegay uu yahay dhigeena waxa ku jirta waxa maanta feero ama fidba ku jirta burta waxay qaataa oksijiinta ayay qaataa dhigii macluumaad ay dhigii wada gaarsiisa marka waxa weeye xafladu walaal waxa weeyaan waa dhigii wareegay weeyaan wixii kharash ku baxayna waxa looga maarmeen weeyaan maanta hoosha la soo dhigay waa taa faso anigu wax kale ku darimaayo runtii ahmed baad dhameeyay runtii laakiin wadaniyadu iyo kulli iyo abuurista maanta lafteeda dadka Soomaaliyeed wadaniyadu si kale gudsan bay u yaqaanaan markaad wareysato waxa jira dad Soomaaliyeed oo halgamayaal ah ama gobolo ay ka soo jeedaan dad halgamayaal oo la ilaabay ba jira imiga tusaalada aan u soo qaadano SWL marka laga hadlayo gobolada Koonfureed ee ragii SWL aha dadka qaarna waa la xusaa qaarna magacooga waxta lama yaqaan taas marka waxay sabab u tahay dadka Soomaaliyeed inay wadaninimada ama Soomaalinimadaba ay si u kala yaqaanaan kolka anigu waxaan qabaa marka la xusayo maalmaha munaasabada noocaan ah in
دادك حسك جوغا أما مدحدة أي قيبان دادك سومالي دون مدن إن لغاهد له يعني وحدة كيسا قبلة دو قويبا لغاهد ليا وحالة سوق هذا نيلا وقف أما هالقف سيوغان يهانا أما هالقف مالين داقه توري لكن قبلة دو قويب بقلال يو بقلال هالقميالا أيها جرا ما هالقن كو ماها نيكا قوري جيتي أما وران كو ماها ني نين سيوغان يهانا جري نين حالابورا ها جري نين دادك وحوشيغا نين قلبيالا دادك فورانا يا جرا فرصة سوماليا سيدو كالي يعني خبائلة دن أو مانتر دن ماهدي سي هلغن اوغو جرين باجرا فيرات دن اوو حاجرا او وياشود يعني تفير تودي اي مانتر قف اي لواك جوكتو بيالها سي سوماليا دوال لها كردان لغا ماهدو اسو اي المركة لغا هلية دور قف بالا سوقاتا سيوان يانا دا كونفوريت وحي كو هلان افكا مايغا كو هلان وحي ليهن لاجد دبرر لاجد جيدو لاجد كرر لاجد توني داد كاسدن و بيلها لو يقانو شنبرة إيو مشونقول إيو مكانة إيو شيلة إيو هالقميال ووين بيلها عندنا كما هذا الشو بركا وحلو بأيو داد كم مناسبة ده هاي منايا أي كهر لا يد يعني سومالي نمدا إني سوقاتان أي برتان أنا يقول رنتي مدام وين بدو حباري مداح ده سومالي ده وحنكو دليل إيو ما يقانان تاريخ ده سومالي حقيق ده مركا لقالي ما يقانان وحا أي كهر لا يعني إنت بضان ويو دور قف بالو سوقرا دور قف أي كهر لا حفلته أدن وحويان وصاحب أبو وحكيا حفلته وين النقطة مالن يهبين وين النقطة مالن يهبين وين عياري كلا قد سنة دقن كي الصوماليين إلا قصوا بالله بسيلعجة يا إلا يبرد إلا جيو وين لا عياري كرو وين دت أوران كرو قبل هبلاي سان وعيارة قبل هبلاي حلاهم نقطة قبل هبلاي بريس وحنا قصوا قو حفلته وين النوع عن نقطة مركزين قيمة يلا لكن حفلاتو مساعد قورا لتوغو ميل تلسوغي ما دار قد قرح بضانو آدو اللي بسنة كليا اي فرديان انو ماركا حفلاتو وحوين سوكر دين ايو اما رول مودل نقون كرو بركانو وحام قرال لها مداح دا حق قيبان تاريخ دا صوماليات حالات تشادان ابوان دا اي اقويان دا اي دادك صومالي متقالة تاريخيان كا هاو اي ديان دادك مودان ان لغا عدلو تاسان انو بورن لها اد ايد مهسنتين waxaan soo aruurnay intii uu fiicneed balse lagu ma soo koobi karo wali waxaan ku jirnaa toddobaadka xurriyadda marka la taayan kulmi doona taariikhdana waan soo qaadan doonaa insha Allah qayb kale oo aad u qurux badan waa tahay waxaan leenahay insha Allah madaxda Soomaaliyeed oo sida Faisal yiri waxa u dardaarmayna inay juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan dhulkooda ay bartaan dibho intii culayska siyaasadda ay nasaarin asoo ka dhisan dhinaci kale ee juqraafiga waddanka iyo waliba taariikhda waddanka xugto idina haya isla markaasina maslaxiida siyaasadda inuu qof kasta soo koro oo ahmi kale siyaasadda isla markaasina haduu keen wuxuu heli kara dad wehel oo ama saxaab oo dhinac kasta ay noqoto taariikhda iyo juqraafiga isla markaasina ka caawin kara asagoo la talayaan leelan kara isla markaasina aad waxaan ugu mahadcelinayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ah jaliyada Jarmalka gudoomiyeeda isla markaasina barnaamij qayb ka aha saaxiibkay Faisal Abrone iyo anigu ilkacsoonida كومنتين دمبوعان إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله